maanta iyo shalay roobab lagu doogsaday ayaa ka daayay deegaanka ka tirsan degmada Ciirgaabo gaar ahaan degmada Yufle iyo magaalada Ciirgaabo gudaheeda xilli ay dalka ka taagnayd biyo la'aan baahsan iyo abaar ay dhalisay roobka guga oo raagay Masha Allah waxaan soo gaadhnay raxmad TV oo ka daayay deegaanka Dagaar waxay u dhaxaysaa magaalada Ciirgaabo iyo sidoo kale magaalada Yufle shalay tole ayaa roob weyn oo kan lamid uu ka daay waa maalintii labaad ee uu roob markaas ka daay sidoo kale roobka Yufle waa uu ka shisheeyay intaanu soo marnay annagoo safar ku soconayno inkastoo roobabkan bilowga aan lagu tilmaami karin inay durba jabiyeen abaarta baahsan ee ka taagan gobolka Sanaaga misana waxay bilow fiican u yihiin roobka guga ee xilligan la filayay wararku waxay intaasi ku darayaan inay jiraan deegaanka kale oo laga soo sheegayo in roobka gugu ka daay gaar ahaan dhinaca buuraleyda gobolka Sanaag dhanka kale wali waxaa jira deegaanka ay ka taagan tahay abaartu oo aanay ka curan raxmaadka Eebe Cabdiraxmaan Ilsar Saab TV Ciirgaabo qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500